xildhibaan mubaarak yuusuf cilmi bidhi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka burco ayaa shacabiga reer somaliland ugu hambalyeeyey maalinta xuska 26ka juun ee ka asteysan markii ugu horeysay ee somaliland loo aqoonsaday waddan madax bannaan oo uu gumaystay ingiriisku xornimadeeda siiyey waxaanu xildhibaanku hambalyo kala duwan oo maalintaasi ku gadaaman u diray guud ahaanba shacabka madaxda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer somaliland bishii 2019 oo maalin qiimo weyn ugu fadhida shacabka reer somaliland ugu horeyn waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraya ku saabsan sanad guuradii 1999-aad ee maalintii aanu ka qaadanay ingiriiska xorriyadda somaliland ka qaatay shacbiga reer somaliland meel kasta oo joogaan gudaha dabad dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo ilaahay waxaan ku baryaynaa inuu sanadka dambe ee sanad guurada 60-aad ee sanadka dambe uu nagu gaarsiiyo inagoo ictiraafaysano oo calankeenu uu ka mid yahay calamada ay adduunka laga ictiraafsan yahay laga dhex taago qaramada midoobay oo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland runtii iyo xalay toa arkayseen in qubad shucuurta shacabka reer somaliland taabatay halkaa ka jeediyey waxaanu runtii la shucuurnahay oo la dareennahay oon ku raacsannay madaxweynaha qubadii halkaa ka jeediyey waa maalin la wadanayahay somaliland waa la wadanayahay dalka waa la wadanayahay geesta kale xildhibaan mubaarak yuusuf cilmi bidhi waxa uu fariin u diray madaxweynaha dowladda soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo isagoo dib u xasuusiyey waayo iyo waqtiyo hore oo lasoo maray farmaajo markii todobaatankiimey halkan ururka xaqdarka ee sameeyey magaalada burco ee gacanta ku qabteen ayaa shan cashe kadib annagoo magaalada burco aan ku sugnaa oo aanu garoonka imika sheekh bashiir halkaa moolka sheekh bashiir oo markaa golihii sheekh bashiir ahaa oo cuntada lagu kalan jiray ciidamadii xaqubararka oo ku suganahay anigu ayaan dhegaysanay BBC soomaaliga dabeetana waxaan ka dhegaysanay maxamed siyaad barre oo ka hadlay BBC-da hadda waxaan ku suganay isla meel goobta sheekh bashiir wuxuu yidhi ciyaarii gobolada ka socda gobolada qoyibi ayaa ka socday wadi burcaa lagu ciyaaraya runtii arrintaas waa runtii maxamed siyaad barre ka yidhi maanta aanu ciidanka xaqubararka isla gacanta ku hayeen dalkan somaliland ay qabteen waa tii oo kale la mid tahay somaliland waa dal jira waa dal madax bannaan waa dal horan oo madax bannaana waa dal runtii aan marnaba aanay dhacayn inay la midoobaan mana dhacayso maxamed mataan gabelaax aerial tv burco